kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena dhacdooyinka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Qodobada barnaamij wareedkan aan ku eegi doono waxaa qayb ka ah shir ay isugu yimaadeen 10 dowladood oo awood leh ayaa ka socday Switzerland. Haddaba maxaa looga arrinsanayaa kulankan? Ukraine waxay ku dhawaaqday markan war ka farxiyay dadkeeda, waxay dib u dhis ku sameynaysaa goobihii ku burburay dagaalka. Tolow waxaa xilliga Ukraine ku qasbaya inay dhisto goobihii burburay iyadoo weli dagaaladu ay socdaan. Warbixinna ayaanu saaxiibayaal ku samayn doonaa barnaamij wareedka ayaanu ku falaaqayn doonaa. Dowladda Ukraine ayaa waxa ay dagaaladu ay halakayeen deegaano badan oo ka tirsan, waxaana lagu wadaa in markii ugu horreysay ay soo bandhigaan ahmiyadda ay u leedahay dib u dhiska dalkooda kadib duulaankii Ruushka xilli uu shir uga socdo dalal badan oo dunidu ku yaalla waddanka Switzerland. Munaasabaddan oo socon doonta muddo 2 maalmood ah ayaa ka bilaabmaysa magaalada Koonfurta ku taalla ee Lugano ee waddanka Switzerland, waxaana kulankan uu furmay shalayto iyadoo lagu wado in maanta uu soo gabagaboobo. Waxaana ka qaybgalaya wakiilo ka socda 10 dowladood iyo sidoo kale dhowr hay-adood oo caalami ah iyo hay-ado maaliyadeed oo dhaqaale uga deeqaya. Waxaa ka mid noqon doona in la hakiyo qorshaha dib u dhiska Ukraine, waxyaabaha kulanka looga hadlayo, iyo xitaa qaybinta howlaha ergooyinka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo si rasmi ah uga qayb qaadan doona kulankan ayaa sheegay in shaqada looga baahan yahay aagagan ay xoreeyaan. Ciidamada Ruushka oo kaliya ay runtii aad u weyn tahay, taas oo ka dhigan in kaalin muhiim ay ciyaareen doorka burburinta iyo sidoo kale doorarka kale. Waana inaan sii dayno in ka badan 2,000 oo tuulo iyo magaalooyin ku yaalla bariga iyo koonfurta Ukraine, ayuu raaciyay Zelensky oo la filayay inuu soo bandhigo qaybo rasmi ah oo qorshaha oo kaabayaasha Ukraine ah. Dib u dhiska Ukraine oo in ka badan 4 bilood uu dagaalku socday ayaa hore u soo maray burbur ba'an, waxaana la filayaa in ay ku baxdo boqolaal iyo balaayiin dollar, taasoo ka dhigan in lacagtii ugu badnayd lagu bixinayo. Dhacdadan ayaa ka dhacday ama shirkan ayaa ka dhacay magaalada Lugano. Waana shir aanu sidaas u sii weynin inkastoo dowladaha caalamiga ay ka qaybgalayaan. Waxaa xataa beddelkeeda la isku dayi doonaa in la dejiyo mabaadiida aasaasiga ee mudnaanta geeddi-socodka dib u dhiska ee la doonayo in laga bilaabo guud ahaan inta dagaalku uu socdo iyo marka uu dhammaado waddanka Ukraine. Waxaa lagu qiyaasaa in la sameeyo aragtiyo badan oo la xiriira xaaladda Ukraine. Dalalka shirkan ka qaybgalaya dhammaantood waxay aragti ahaan wadaagaan in la dhiso Ukraine inta dagaaladu ay socdaan, xitaa dabayaaqada dagaaladu aan la ogeyn waqtigay dhammaan doonaan. Waxaa lagu qiyaasay in ugu yaraan 4.5 milyan oo mitir oo laba jibaaran oo guryaha ay dumeen, 256 shirkadoodna ay burbureen. Sidoo kale 656 xarumood oo caafimaad ayaa sidoo kale burburay oo dagaaladu ay saameeyeen, oo dhismo baahan 1,777 goob oo waxbarasho ah ayay burburiyeen. Madaaficda waaweyn ee ciidamada Ruushka ayaa lagu yiri xitaa deegaanada la burburiyey waxaa ka daran kuwa la qabsaday, ayay warbixintu shirkada waa daabiceen. Dhammaan dalalka ka qaybgalaya shirkan ayaa si wanaagsan loo qorsheeyey kahor inta uusan Ruushku bilaabin duulaankiisa buuxa 24 Febraayo, oo markii hore loo qorsheeyey in looga hadlo isbeddelka Ukraine. Safiirka Ukraine oo fadhiya Switzerland, Artyom, ayaa kulankan ka hor sheegay in ay gacan ka geysan doonto abuuritaanka khariirada dubta ee dib u soo kabashada dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ukraine Daniel Shamahel ayaa safar naadir ah ku tagay Ukraine tan iyo markii dagaalku bilowday, waxaana garoonka diyaaradaha uu kula kulmay Axadii madaxweynaha waddanka Switzerland Ignazio Gazes iyo hogaamiyeyaasha gobolka iyo dalal badan oo ka tirsan kuwa taageera. 5 wasiir oo kale oo xukuumadda ka tirsan ayaa sidoo kale ka mid ahaa ilaa 100 qof oo reer Ukraine ah, kuwaas oo soo maray safarka dheer ee halista badan. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Dmytro Kuleba la sheegay inuu waqtiga ku dambeeyey uu baajiyey xanuun dartii maadaama uu qorsheynayo in kulankan uu ka qayb galo. Waxaa la leeyahay guddoomiyaha Komishinaarka Yurub Ursula von der Leyen, madax badan oo ka tirsan ama ka kala socda dowladda iyo wasiiro heer caalami ah ayaa ka qaybgalaya kulankan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Liz Truss ayaa lagu wadaa in ay dejiso aragtida waddankeeda ee dib u dhiska sida lagu sheegay bayaan soo baxay. Faallooyinkeeda shirka waxaa la filayaa inay muujiso muhiimadda ay Ukraine si buuxda uga soo kabato dagaalka gardarada ee Ruushka. Taasi waxay oran doontaa waxay noqon doontaa astaanta awoodda dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida. Adeegyada aasaasiga ee Bangiga Maalgashiga Yurub ee waa loo yaqaano EIB ayaa la filayaa inuu soo jeediyo abuurista sanduuq cusub
oo aamin ah oo Ukrain ay leedahay kaliya si loo dhiso, kaas oo maalgelinta EU-da iyo sidoo kale kuwa aanu midow Yurub ka tirsaneen ay ugu dambeyntii ka kicin doonaan ama ka kici karaan 100 milyan oo euro si ay u taageeraan oo ay lacagtaas u bixiyaan. Sida laga soo xigtay ila aqoon u leh qorshooyinka qaybaha iyo wakaaladda wararka DBA ayaa sidaasi warisay. Soo jeedinta lagu dhawaaqi doono galabnimada maanta ayaa ujeedadu tahay in la abuuro madal awood u leh inay abuurto maalgashi ku wajahan dib u dhiska, iyo sidoo kale ujeedooyinka ka mid noqoshada Ukrain ee midowga Yurub. Ayay yiraahdeen Ukrain waa dal weyn, wax badan ayaa burburay, ma bilaabi kartid qorsheynta iyo isku dabriidka dib u dhiska si dhaqso ah weliba isaga oo dagaal socdo, ayuu yiri madaxa waaxda howlaha dibadda ee AIB-da, isaga oo tilmaamay in weli ay tahay aragtiyo la xiriira in la beddelo. Ninkan waxa uu carabka ku adkeeyey in Ukrain ay si degdega ugu baahan tahay caawimaad si loo sugo adeegyada isgaarsiinta, kuwaas aasaasiga oo ay ka mid yihiin inay hesho biyo nadiif ah, bulaacadaha wasaqda qaada, qashinqubka goobta la geeyo, adeegyada tamarta, iyo helitaanka internetka si loo hubiyo xasiloonida dhaqaalaha guud, ayuu yiri Barnett. Waxaan u baahannahay maalgashi haddii dhaqaaluhu halkaa joogo, dhaqaaluhu si buuxda ayuu u dumayaa, kadibna waxaan u baahannahay oo aan lumi doonaa tiirarka ugu muhiimsan ee dib u dhiska Ukrain, ayuu si raaciyay go'aankiisa. Haddii aan u soo laabano wararka dagaalada la xiriira, madaxweynaha Ukrain Volodymyr Zelensky ayaa qareen ciidamadiisa ay isaga baxeen magaalada Lajang, waxaana uu ballan qaaday inay dib u qabsan doonaan dhulka maqan kadib markii Ruushku si buuxda u sheegay inuu u maamulayo bariga Luhansk. Ugu yaraan 6 qof ayaa ku dhintay, 20 kalena way ku dhaawacmeen magaalada la yiraahdo Solfansk kadib markii magaalada bari ay ku dhufteen ciidamada Ruushka duqeymiye gantaalo waaweyn. Waxaana howlgalka kadib iyo duqeymaha la sheegay in saameyn baan dadku ay soo gaartay. Dhanka kale, Ruushka ayaa ku eedeeyay Ukrain in gantaalo ay ku rideen magaalada xadka ku taal ee Belgorod. 3 qof ayaana ku dhimatay weeraradaasi, ilaa iminka wax jawaaba kama aysan soo saarin dowladda Ukrain oo kaliya indhaha ayay ka daawanaysaa eedeynta loo jeedinayo, dhagahana waa ay ka furaysatay. Ciidamada Ukrain ayaa dhanka kale waxay duqeeyeen saldhigga saadka militariga Ruushka ay ku leeyihiin ugu yaraan 30 weerar ayaa ka dhacay koonfurta la haysta ee Meltpol. Duqa magaalada oo dibajooga ayaa u sheegay warbaahinta saraakiil Ruush ah ayaa rakibay xaqiijinta la xiriirta weerarada, waxaana ay sheegeen in duqeymaha iyo weeraradu ay isdaba socdaan. Haddii aynu eegno dhanka diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa ballan qaaday in uu u diri doono Ukrain 14 kale oo nooca dagaalka ah iyo 20 baabuurta loo yaqaano Bashmaster kadib markii uu booqday Kiev. Madaxweynaha Belarus ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Vladimir Putin oo ah saaxiibka ugu dhow ay wada sheekaysteen in waddankiisana horay uga tirsanaa midowga Soofiyeed oo si buuxda garab istaag u siiyay Ruushka dadaalkiisa militariga ee Ukrain, taas oo qayb ka ah ballanqaadkeedii dheeraa ee ahaa dowlad midowday oo lala yeeshay Moscow. Wafuudka kala socota dalalka Ukrain, wadamada deeqaha bixiya, ururada bulshada rayidka ayaa isugu imaaday magaalada Lugano ee Switzerland, halkaas oo ay kulan ku yeesheen hogeyaha arrimaha dibadda ee Britain. Dhankiisa waxa uu sheegay in Ingiriisku uu doonayo qorshayaal istaraatiiji oo muhiim ah. Guddaan saxaabe, halkaas aynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamij shureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.